inkasta oo ay arrin caam ah tahay in qofka qabanaya xil madaxtinimo uu ahaado qof tacliin aasaasi ah in uu wax ka bartay, lehna takhasusaad kala duwan, haddana waxaa jira madaxweyneyaal adduunka soo maray oo aan haysan shahaadooyin jaamacadeed iyo tacliin sare toona. Madaxweyneyaasha caalamka waxa ay dadku ka fishaan inay yihiin dad aqoon sare leh oo waxbarashada ka gaadhay heer jaamacadeed iyo wax u dhigma. hase yeeshee, daawade ma og tahay in hogaamiyaal fara badan oo dunida soo maray aanay xataa qaarkood lahayn tacliin aasaasi ah? Hogaamiyaal Afrikaan ah ayaa la sheegay inaanay haysan ama aanay qaadan waxbarashada heerka jaamacadeed iyo wax u dhigmatoona, iyagoo qaarkood aanay ka gudbin xataa tacliinta dugsiga sare. Waxaa jira madaxweyneyaal Afrikaan ah oo aan weligood dugsiga gelin, kuwaasi oo qaarkood ahaayeen ciidamo kadibna afgembiyo ku qabsaday xukunka. Madaxweynaha koowaad daawadayaal waa Denis Sassou Nguesso, waa madaxweynaha jamhuuriyadda Congo. Daawadayaal, waxaad la socotay inay jiraan laba Congo: waa Kongada dimuqraadiga ah ee caasimadeedu tahay Kinshasa, iyo jamhuuriyadda Congo oo ay caasimadeedu tahay Brazzaville. Haddaba madaxweynahani waa Kongada Brazzaville, Denis Sassou Nguesso. Madaxweyne Nguesso ayaa magaalo ku taalla galbeedka dalkiisa ee Dolize waxa uu ku qaatay tababar macalinimo isagoo aan jaamacad u gudbin. Hase yeeshee, hogaamiyahan oo aan haysan shahaado jaamacadeed ayaa maamulayay dalkiisa tan iyo bishii Oktoobar sanadkii 1997. Madaxweyne Denis Sassou Nguesso ayaa dhowr jeer ku guuleystay doorashada dalkiisa Congo, waxaana uu xilligii uu dhalinyarada ahaa ku soo barbaaray dhinaca ciidamada. Madaxweynahan lagu magacaabo Denis Sassou Nguesso ayaa ka mid ah madaxweyneyaasha xukunka ku dhegsan ee doonaya inuu dalkiisa sii haysto, isaga oo dhowr jeer ku ceshaday oo doorashooyinkii ugu dambeeyey la sheegay inaanay dadku ogolayn, balse uu hab shucuub ah ku marsiiyey isaga oo isu soo taagay weliba mar kale. Denis Sassou Nguesso ma haysto shahaado dugsi sare iyo mid jaamacadeed toona. Daawadayaal, madaxweynaha labaad waa madaxweynaha waddanka Eritrea ee ka mid ah dalalka Bariga Afrika, waa madaxweyne Isaias Afwerki. Madaxweynaha dalka Eritrea ayay dadka taariikhda madaxweyneyaasha baadhan ku tilmaameen mid aan dhammaysan waxbarashadiisa dugsiga sare. Hase yeeshee, waxa uu sannado badan haatan hoggaanka u hayay dalkiisa Eritrea oo uu xukumayay tan iyo markii waddankaasi xornimadiisa ka qaatay dalka Ethiopia. waxa uu Isaias Afwerki ka qalinjibiyey dugsiga sare ee Mekonnen, hase yeeshee ma u gelin wax jaamacad ah. waxa uu ku guuldaraystay inuu jaamacad u gudbo, taas beddelkeedana waxa uu ka qayb galay halgankii loogu jiray xoreynta dalka Eritrea isaga oo noqday askari jabhada. waxa uu talada dalkaasi ku yimid isaga oo ah hogaamiye jabhadeed oo dagaal muddo dheer socday ka soo qayb qaatay. madaxweynaha saddexaad ee aan haysan shahaado jaamacadeed waa madaxweynaha waddanka Rwanda, Paul Kagame. madaxweynaha caatada ah ee dheer waa madaxweynaha waddanka Rwanda, wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha qaaradda Afrika ee aan shahaado jaamacadeed weligood qaadan, waxaana uu Kagame waxbarasho ku qaatay xero qaxooti oo ku taala dalka Uganda waqtiyadii dagaalada sokeeyey ka socdeen waddanka Rwanda, isagoo halkaa ka bartay luuqadda Ingiriisida iyo dhaqanka dalkaasi Uganda. Paul Kagame ayaa horraantii 70-aadkii waxa geeriyooday aabihii, waxaanu xilligaas ahaa mid dhiganayay dugsiga sare ee Kampala, caasimadda waddanka Uganda, mana dhammaysan waxbarashadiisii dugsiga sare. Paul Kagame waxa ay taariikhyahanadu sheegaan inuu waqtigan ka mid yahay madaxweyneyaasha wax badan dalalkooda u qabtay, isaga oo horumar weyn gaadhsiiyey dalkiisa Rwanda kadib xasuuqii ba'naa ee waddankaasi ka dhacay sanadkii 1994. balse Paul Kagame muddooyinkan dambe waxaa lagu dhaliilayaa inuu u xuubsiibanayo hogaamiye kelidii taliya ah, maadaama uu sii jeclaysanayo inuu kursiga sii fadhiyo isaga dirtiina loo bedelay dastuurka si uu kursiga waqti dheeraada u sii joogo. hogaamiyaha caanka ah ee dalka Nigeria, Muxamed Buhari, ayaa ka mid ah madaxda waddamada Afrika ee aan jaamacad gelin balse awood hogaamineed iyo mid militariba uu Ilaahay u dhaliyey, taasi oo u suurtagelisay inuu markii saddexaad dalkaasi madaxweyne ka noqdo isaga oo markii hore muddo gaaban madaxweyne ahaa, balse imika labadii muddo xileed ee ugu dambeeyey dalkaasi Nigeria ka talinaya. waa madaxweyne waqtigan si dimuqraadi ah uga talinaya waddanka Nigeria. madaxweyne Muxamed Buhari ayaa la sheegay inaan waxbarasho jaamacadeed iyo mid u dhiganta toona aan u qaadanin, isagoo la sheegay inuu dugsigiisii hoose ka galay deegaanka Duura iyo Maidua oo gobolka Katsina ee waqooyiga Nigeria ka tirsan. kadib waxa uu Muxamedu Buhari wax ku bartay dugsiga Katsina Model sanadkii 1993, waxaana uu fasalka koowaad ee dugsiga sare ka galay isla macadka Katsina Secondary School intii u dhaxaysay sanadihii 1996 ilaa 2006. Muxamedu Buhari ayaa waqtigan dalkiisa si weyn looga jecel yahay, inkastoo sidoo kale ay dad badanna ka soo horjeedaan.